xuska maalinta saxaafadda adduunka oo ku beegan 9-ka bisha noofembar ayaa lagu qabtay magaalada hargeysa ururka saxafiinta soomaaliland ee solja ayaa soo gaasimay munaasabad lagu weyninayay maalintaasi waxaana sidoo kale ku lamaanaa bixinta abaalmarinta cawkaweedhe munaasabaddan waxaa ka qayb galay guddoomiyaasha solja iyo wicha mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka ee soomaaliland la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka boorka sare ee ururka solja saxafiin ka kala socotay qeybaha kala duwan ee warbaahinta iyo marti sharaf kale ugu horeyna gaasimaha warka saxafiinta soomaaliland ee solja yaxye hanas ayaa faahfaahiyey ujeedada munaasabadahan isisaaran maanta waa noo farxad waxaan aada u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo kasoo qaybgalayaasha nagala soo qaybgalay madashan kana soo jawaabay codsiga aan u fidinay si aad ka wada warqabtaan nuguma cusbo oo ururka saxafiinta soomaaliland ee solja sanad kastaba wuxuu sameeyaa shir ballaaran oo isku yeedhayo bahda warbaahinta iyo daneeyayaasha saxaafadda oo dhan oo layskula eego kolba wixii saxaafadda soomaaliland heerka marayso laguna dhiirigeliyo wariyayaasha marka kolley waa mid ka mida uun howlqabadyadii aanu qaban jirnay oonu qabannay muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan marka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiyada mas-uuliyiinta xukuumadda maxaa xasan cali wajhi nagala joogo jaamac muuse jaamac iyo yaasmiin ururada saxaafadda dhankoodana guddoomiyaasha ururada saxaafadda ee wicha iyo solja oo halkaa ka hadlay ayaa isdultaagay muhiimadda maalintani ay leedahay ta saxaafadda fakalkii jaamacadda hargeysa oo dadaal iyo juhdi fara badan aanu gelinay in intii ka soo baxday ilaa hadda aanu qaranku wax aliyaada wuxuu qabtay aana jira marka laga reebo in iyadu fursad si madax banaan u raadsatay halkii qarankan ka ahayd inuu dhiirigeliyo saxaafadda soomaaliland oo inta badan mas-uuliyiinta xukuumadda iyo mas-uuliyiinta wasaaraduba ay ku faanaan inay wax ka qabanayaan siyaasadoodana iminka ku cad qorshahooda laftooda ku cad inay muujinayso sababta ardaydii saxafiyiintii ka baxday kuliyadda saxaafadda ee jaamacadda hargeysa ilaa hadda hal qof aanay xukuumaddu weliba waxaa xusid mudan oo runtii saamaynteeda leh oo aan qaranka runtii laga aqbalin inankii galay ama suxufigii galay honarka fakalkaa jaamacadda hargeysa inuu yahay shaqaalaha madaxtooyada aqoon dheeraada u leeyahay runtii xirfadaha saxaafadda hadday noqoto ta casriga iyo hadday noqoto ta saxaafadda ee caadigaaba waxaanu filaynaa runtii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland maalintii inuu inankaasi baahi weyn bay madaxtooyadu u qabta baahi weyn bay hay-adaha kala duwan ee qaranka u qabaane inuu shaqo siiyo sidoo kale inta kale ka qalinjabisay kuliyaddaas in wasaaradda warfaafinta laga shaqo geliyo in hay-adaha kala duwan ee dowladda runtii laga shaqo geliyo urur ahaan dhibaatada saxaafadda haysta ama baahida saxaafadda haysta waxaanu yaqiinsannah daraasadaha aanu samaynay in baahida hay-adaha dowladda u qabaan communication officeska in mihnadda saxaafadda iyo tiknolojiyada runtii lagu tababaro inay tahay mid weyn oo halbowlo u ah inay noqono qaran runtii meel mara codkiisu meel dheer gaaro munaasibaad ahan isugu weyn ee ay soo diyaariyeen ururka saxaafadda ee solja aada iyo aada baan ugu mahadmaqaynaa waxaa ku jira 5 sannadood ee ugu dambeeya weerkii cawkaweedhe la qaban jiray ee saxaafiyiintu ku tartami jireen barnaamijyada hadaytay qoraalka iyo hadaytay muuqaalka iyo hadaytay radioba laakiin maanta ka gadisantay sidaa gaasmiin noo sheegayo maadaama covid-19kii lagu jiro dadka la yidhi kala durka oo distanceki sameeya waxay si kale sidaa sheegeen bay uga qaadeen iyaga inoo sheegay kolley hambal yaanu leenay inta guulaysatay inta aan guulaysan waxaan leenay laydkama guulaysan maadaama aad dadaasheen qof markuu dadaal la yimaado ee laba qof baratamaama kubadda maanta la ciyaaraya oo kaloo midunbaa dheereenay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani khadar xuseen cabdi iyo xogayaha gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga u cindi cadiqana sariif waxay iska daba mareen doorka looga baahay in saxaafaddu ay ka qaadato horumarinta dalka iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahay inay xukuumaddu ku horumariso warbaahinta madaxa bannaan saxaafadda horta waxa weeye waa very powerful marka loo eego dowladnimada liberaalka ah ama dowladaha dee dimuqraatiga ah waana tiir ka mida tiirarka ugu culus sometimes waxaa oran karaa waa kagu awoodda badan sidoo kale saxaafaddu waa seef laba af leh soomaalidana waxay tidhaahdaa sixir waxu sheeg sixirola ka daran sometimes waxaa dhici kartaa iminka hal baragraaf ayaa aan u samayn karaa laba macno haddii aan idhaahdo iminka anigoo faallaynayo sheekula malabkii macaanaa
ee dawada ahaa ee shinida haddana sidoo kale waxaan odhan karaa huqaacadii duqsiga waayo duqsiga iyo shinidu waa isku faamili run ahaantii saxaafaddu aada iyo aada bay muhiim ugu tahay nolosheennan casriga ah marar fara badan marka saxaafadda lala hadlayo ama nolosheenna caadiga laga hadlayo waxaa dadku ay ka sheekeeyaan caqabado fara badan oo la soo maray iyo challenges fara badan oo la soo maray caqabadahaas iyo challengeska la soo maray dad baa la noolaa iyagu wixii xilligoodii kaga gudboonaa waa ay soo mareen waxaa laga yaabaa maanta in badan oo madaxdeenna ka midii marka ay halkanisa soo taagto oo ay dadka la hadlayso inay 80-kii dib ugu celiso 40 sannadood inay dib inoo rarto iskuulle ima qorin caqabadihii iyo challengeskii maalintaa jiray maanta aniga ilama noola waa taariikh inaan wax ka barto laakiintiise kuma jaangoysan karo noloshayda maanta cabdilaahi maxamed daahir oo ku sii la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka ee jaamac muuse jaamac oo halkaa ka hadlay ayaa iyaguna waxay kula dardaarmeen saxufiyiinta halkan ku sugan sida ay qayb weyn uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta qeybaha kala duwan ee bulshada iyo soo bandhigitaanka waxyaabaha lagama maarmaanka ah waxyaabihii fara badankan laga sheegay waxay tusaysaa wanaagga xorriyaddu leedahay iyo halkay wax ku jiraan intii uu guddoomiye maxamuud taabtay oo kale in halkay wax ka qalloocaan laystuso la muujiyo si loo saxo sidaasaa khadri iyo mucaaradkan inagu hale wuxuu waxaan jeclaan lahaa aada u qurux badnaan lahayd waxyaabihii faraha badnaa ee halkan laga yidhi maaha inay hadal uun inaga ahaadaan in inta maaragtay dowladduna ka jawaabto wixii toosanna ay sheegto wixii ay u aragto inaanay toosan ku raacsan tahay qaladkaa faraha badnaa jirana in dee la saxo oo maaragtay wanaagii leedahay xorriyaddu waa taa in laysu sheego wax qalloocan laakiin quruxdu waxay ku jirtaa in wax qalloocan la sheego laysku raaco laga daba tago dabeedna la saxo wixii qaldanaa oo jawaab laga bixiyo waxaan doonayaa inaan dhiirigeliyo dhalinyarada guulaysatay xilli adag baa ina soo martay ina soo maray beryahan sanadka aynu ku jirro uu cudurka covid-19 covid-19 ay taabatay adduunka saxaafaddu waxay ahayd halbowle meelo fara badan oo aanay gaadhin warku si fudud u gaadhin bay gaadhsiiyeen halkeebaa haddaba laga haystaa waxaan leeyahay xukuumadda ha ku dhaliilin waxaanad ku dhaliilaynin xeerka xukuumadda wuu ka gudbeydaa wuxuu yaallaa baarlamaanka markaa iyaga haddaad leedahay may nala riixaan xukuumaddu macquul laakiin waxay soo dhaaftay inaad tidhaahdo maxay noola maxay u gudbin waayenta oo baarlamaanku tolo maxay ugu dhegeyn iyagu baarlamaanka weeye cidda ku dhegan baarlamaanka weeye cidda haysaa u fiirsada oo risek sameeya kalfadhiyadoodii u dambeeyey kalfadhi walba way ku daraan laakiin waxay ka dhigaan qodobka u dambeeya ee laga fasax tegayo ugu dambeyntiina waxaa dareenkooda cabiray axmed daawuud warsame midnimo khadar dhambaal iyo axmed shumaali oo ka mid ahaa guleystayaasha abaalmarinta cawka weedhe kolley dareenkayga mid la soo koobi karaya maaha maanta waxaan ka mid ahaa guuleystayaashii tartanka cawka aweedh ee kaalinta labaad ku galay qaybta qoraalka dadaal badan oo sameeyey oo ilaahay ku guuleeyey kolley aad baan maanta dareenkayga aan ku faraxsanahay muddadii kolley warbixinta aan wadayna dee juhd iyo dadaal badan oo aan geliyey oo ilaahayna ila garab gatay maanta waxaan ka mid noqday guuleystayaasha ku guuleystay tartanka cawka aweedh abdul maasata walaal cabdirasaan kulanta iyo universal news dareenkayga haddaan inila wadaaga haddana faraxsanahay waayo muddo ayaan u horay inaan oo waqti baan siiyey muddo 8 bishaabay iga baxdeen oo warbixintan duubo gareeyo waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay guushiidan iyo soo saarista warbixintan hadday noqoto duubistii hadday noqoto samayntii iyo hadday noqoto lagu gudidi kara saaraysay aad baan uga mahadcelinayaaranta iyo smlis baad baan u salaamayaa waa mahadsantihiin aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato ama ka qayb noqdo guuleystayaasha cawka awaard waan u mahadcelinayaa ururka soolji ee dhammaan saxafiyiinta soomaalilan oo hambalyeynaya meel walbay joogaan cabdirasaaq axmed cabdikorantoo smlis t v argiisa